xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kalfadhigoodii labaad kulankii 4aad oo ay ku yeesheen xaruntooda aqalka sare. Kooxda xildhibaanada soo xaadiray ayaa waxay gaarayeen 46 xildhibaan, iyadoona uu shir gudoominaya Cabdixaashi Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare, waxaana ku wehelinayay labadiisa ku xigeen Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare iyo Mawlid Xuseen Guhaad oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare. Ajendaha kulanka looga hadlayay ayaa ahaa doorashada xubinta guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka iyo ajendaha kale ay goluhu markaas u arkaan lagama maarmaan. Intaas kadib ayaa waxa hadlay gudoomiyaha aqalka sare, waxaana uu sheegay inay gudagali doonaan doorashada xubinta kursiga banaan oo uu hore u baneeyay Cabdiraxmaan Faroole, waxaana ku tartamayay 4 xildhibaan oo kala ah xildhibaanad Shukri Aadan Maxamed iyo xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaan Cabdiwaxiid Cilmi Cumar Gonjeex iyo xildhibaanad Saciido Xasan Cusmaan. Wareegii koowaad ee tartanka ayaa waxa ku soo baxay xildhibaanad Shukri Aadan Maxamed iyo xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana natiijada wareegii koowaad ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi. sidoo kale waxaa doorashada wareegii labaad ku tartamayay xildhibaanad Shukri Aadan Maxamed iyo xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona uu ku guuleystay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana wareegii labaad natiijadiisa isla mar kale ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare. sidaa laydigeed waxaa doorashadii ku soo baxay waa fartaag. Dhanka kale waxaa iyadana hadalka qaadatay oo halkaasi ka hadashay xildhibaanad Shukri Aadan Maxamed, iyadoona ay sheegtay inay ku faraxsan tahay doorashada halkani ka dhacday ayna ahayd ayay tiri mid xalaal ah. Dhigeeda xildhibaanka kale ee la tartamayay ka guuleystay ee ahaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag kula dardaarantay inuu ka soo baxo jagadii loo igmaday. Ku dhacday inay xaq ku dhacday wixii laga filayay sanadkeena iyo dhaqankiisa sida uu yahay. Marka waxaan aaminsanahay waa u maqalinaya Fartaag, jagada Fartaag sida fiican, oo inkastoo codkeenu isu soo dhawaa ugu dambeyna waxaa dareenkiisa warbaahinta la wadaagay xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa xildhibaankii ku guuleystay kursigan banaana, ayaa waxa uu sheegay in mar walba uu u taagan yahay sidii uu wax ugu soo kordhin lahaa doorashada xubinta guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, waxaana uu xusay in doorashadani ay tahay mid loo wada dhammaa hadal qiimaha badna oo halkan ka jeedisay. Maanta xubintan maaha xubin sahlan, waa xubin la raadin dastuurkii aada loogu eego. Xubnadii ka horreeyay oo shan ahaa aqalka ku socday iyo shan kaloo ku socday golaha shacabka iyo weliba wasaaradda dastuurka. Halkani waa xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashada xubinta guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka maanta ku loolamayay 4 xildhibaan, iyadoona wareegii labaad ay ku tartamayeen xildhibaanad Shukri Aadan Maxamed iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ugu dambeyn ku soo baxay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag halka xildhibaanad Shukri Aadan Maxamed ay la timid 22 cod. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Muqdisho.